Hey guys, how's it going? So today I'm on the phone with my friend Biamin from Arizona, and we're gonna do, your Somali video. Okay, so let the game begin. Okay, Biamin, you know you're Somali if you're obsessed with YouTube. Somali markaad subax aroorti soo kacdaado maxaawiis iyo baati wataya. You know you're Somali if you love eating angelo every morning. You know you Somali markaad mid madow aragtana uur jibinaysid. Okay, you know you're Somali guy if you're if you watch too much Nico on YouTube. You know you Somali gabdhihina Soomaalida ah makeup saa iskala daalaysin waxa weeyaan wejiga waa idin kudutaya. You know you're Somali if you think you're better than everyone else. Somali markaad subaxa soo kacdo adoo afka ku uraya canjeeraha ku kalaadiya. You know you're Somali if you are so obsessed with protecting some kind of reputation. You know you're Somali markaad boyfriend leedahay next time aad Facebook gashane oday kale aad uur jibinaysiya. You know you're Somali if you can eat rice and spaghetti every single day for lunch. You know you're Somali subaxii markaad magaalada aadayso inaad saddex kastooma isku xirataya. You know you're Somali if you're wearing mahubo during winter time. You know you're Somali markaad maalintii aad ka aadayso yaa jeedkaaga uu brogaas yahaya. You know you're Somali if you're okay. You know you're Somali if you do one thing and you do something else. I mean, if you say something and you do something else. Okay, wait. You know you're Somali if you're preaching something and doing something else. You know you're Somali markaad meel walba aad qabiil ka sheekeynayso wixii ku dhalan aad garanaysa. Hooyada waa qabiilkee iyo aabbaha waa qabiilkee intaba waa garanaysaa because you are fucking Somali. You know you're Somali if you think your qabil is better than all the other qabils. You know you're Somali. Waxa weeye Somali waa tahay markaad aabbaha iyo hooyada intaba aad been u sheegaysa. You know you're Somali if you are 40 years old and still living in your parents' low-income house. You know you're Somali. Somali waa tahay markaad gabar tahay especially oo waxa weeye shaqin oo isteeda kala jooga waxaan ku soo dirayaan mid aad been u sheegaysa. Hey, that's called being smart. You know you're Somali if you are if your name starts with X. You know you're Somali. Waxa weeye Somali waa tahay kan boyfriendkaaga habeenka hore isku sheegaysid. You're a very, very bad man. Okay, we're gonna wrap it up. Okay, darling, say bye to my BFFs. This is Hakiim, aka Biamin in the building. He loves you guys. Okay, darling. Mwah, mwah. I'll keep you posted. Love from Mahubasville.